Raisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Hassan Cali Qayre ayaa kulan kula qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Raisul Wasaare ku xigeenka dalka Jarmalka oo markiisii ugu horeysay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Warbixinta amurtaasi ku saabsan Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool ayaa soo koobaysa. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyay wafdi ka socda dowladda Jarmalka oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka. Waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa kulan wada qaatay mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Jarmalka iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka ayaana sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay in ay taageerto Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa ka warbixiyay kadib markii uu soo gabagabeeyay kulanka, isagoo sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya tan amni. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in lacag gaaraya 70 milyan ay dowladda Jarmalka ku wareejinayso dowladda Soomaaliya taa oo lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Jarmalka sida ay Soomaaliya u garab taagneyd. Waxayna bilowday inay Soomaaliya garab istaagto 5 maalmood kadib maalintaan xorriyadda qaadanay. Ilaa haddana wayna garab taagnaayeen. Hadda oo waddankeennu uu maraayo meel aada u fursad wanaagsan inuu wasiirkooda arrimaha dibaddana soo booqday isaga oo danaynaya inay wax nala qabtaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool, Africa Cable TV, Johar.